dagaalkii Roodhi iyo looxda oo Hargeysa ka bilowday saacadii ugu dambeeyay waxa Hargeysa laga hadalhayay Roodhilayaashii magaalada oo isku dhaarsaday sidii ay bulshada Roodhida ugu qaliin kareen lahaayeen maadaama sixir bararka uu saameeyay ganacsatada Roodhida iibisa waxa ka dhalatay falcelinno xoogan oo lagu diiday ilaa ugu dambeyntii jeelka loo taxaabay nimankii isdhaarsanayay hadaba waxay idin soo gudbinayaa qaar ka mid ah falcelinadii ay dadku kaga dareen celiyeen maraha ay ku leeyihiin Facebook ugu horeyntii garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela oo ka jawaabay qoraal uu bulshada ugu diirnaxayay xildhibaan Cali Qaran oo dhowaan is soo sawiray isagoo mala farta kula jira ayaa yidhi walaal adigu miyaad u warhaysaa Roodhidi oo qaali garowday garyaqaan Guuleed isna wuxuu yiri matalan qaar Roodhi ay cunaan sidii ay u heli lahaayeen ayaa ku adag qaarna malab ayay ku farxashaan kuwaasi malabka ku falxashay laftooda waxaa laga biilaa lacagta laga soo ururiyo kuwaasi Roodhida jari karela Barxal Ladiif Maxamed Cumar isna wuxuu qoray qoladii daqiiqda inoo qooshi jirtay gacantooda ayay isku handaraabeen anigu bari hore ayaa igu dambeysay furun layd muddaba waxaan isticmaalayay furun moofo iyo lxoox daqiiqdu ay ku yartahay dhaartoodu waxay dadka ku dhiirigelisay in lxooxdooda wadaniga ay cunaan haddii ay Roodhi u baahdaan furunkii macaanaa ee xabadda lagu dhargi jiray ay cunaan xildhibaan Barxa Jaamac Batuun ayaa isaguna yidhi haddii maceeshada wax laga qaban waayo waxaa dhici doonta in biritoolo dadku suuqa mindiyo iskugu dhaarsadaan oo suuqa Hargeysa la isku laayo qoraa Kamaal Marjaan ayaa soo qoray nin kuu tashaday adna ka tasho Roodhidii markii horeba tayadeeda aynu ogeyn daqiiqda laga sameeyey ay ahayd midda ugu liidata ee dalka taala nadaafadeeda laga deeriyey in qiimaheeda aynu ku mashquulno waa wax laga roon yahay iyagu tashadeen ee aynaguna teena aynu tashanno oo dhammaanteen joojinno cunisteeda kuna soo noqonno luxuuxdeeni aynu naqaanay kana caafimaadka badnayd marka laga sameeyo daqiiqda cas kana nafaqada badnayd luxuuxa Roodhi maya nin kuu tashaday adna ka tasho xildhibaan Axmed Khaliif ayaa isaguna bulshada ku yidhi shacabu awooddiina muujiya oo todoba cisho oo isku xigta ku quraacda luxuux Raxmaan Riyaaq Bintu Yool waxa iyaduna leed shacabkuna waxaa isku dhaarsan doonaa inaanay cidina idinka iibsanin talo miyaa daawan doontaan ugu dambeyntiis Caydaru Suldaan Yuusuf ayaa gabyo yidhi nin ku yidhi sinaan mayno adna diin sarayntiisa sixirka isku dhaarsadeen iyagu ha kala siistaan intaasi ayaan ku soo koobayaa falcelintii bulshadu ka samaysay Roodhida la qaaligareeyay waxaana idinkaga tegayaa waanigu ah Hoode Ismaan Axmed fi amaanillah Afka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell macmiil moogta ay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga kadibna raadi Dahab Plus